bandhigga carwada ee suuqweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maalinkii labaad ka socdaa gudaha magaalada Muqdisho. Shirweynahan uu ujeedkiisu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed qaabka ay u soo bandhigi karaan badeecadahooda ayaa waxa uu maalinkii labaad ka socday gudaha magaalada Muqdisho. ganacsatada ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha ay dalka ay keenaan iyo kuwa dalka gudaha ay ka soo saaraan. muddada bandhigga carwada suuqweynaha Soomaaliya u socday ayaa waxaa dadka ganacsatada oo goobta yimid ay iibsanayeen waxyaabaha ay soo saareen. ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdisitaar Carabu Ibraahim oo ah gudoomiyaha bandhigga ganacsiga Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa bandhigga suuqweynaha ganacsiga Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen. si qurux badan nagu soo gabagabay, waxaan aad u mahadcelinaynaa programkan shirkadaha taabageliyay, sidoo kale tiimka u dhabar adeegay muddo dheer ka soo shaqeeyay ee ku qaadatay ilaa muddo 3 sano ah. waxa aan u mahadcelinaa shaqada quruxda badan ay soo qabteen, sidoo kale bahda miidiyaha iyaguna barnaamijkan sida gaarka u tabinaya. aad iyo aad ayay ku mahadsan yihiin. waxaan halkan ka arkaysa maanta hal abuuro kala duwan oo aad u qiimo badan oo lagu soo bandhigay, hadday noqon lahayd wax soo saarkii dalka, hadday noqon lahayd shirkadihii tiknoolojiyada, hadday noqon lahayd shirkadaha adeegyada bixinaya, oo hal abuuro aad u cusub oo dalku soo kordhiyeen. waxaan rajayn doonaa bandhigan bandhigiisa xigo inuu noqon doono bandhig halka intaa ka sii baaxad weyn ka abaabulan. waan rajayn doonaa insha allah inaa sidaan si kasi qurux badan aan u qaban doono. aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. ujeeddada aan bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed u qabanno waxay ahayd inaan soo bandhigno hal abuurka iyo talentiga Soomaaliyeed, in aan xoojino xiriirka dhexeeya ganacsatada, in aan sameyno inay dadka aydiyadooda iyo fikradahooda isku dhaafsadaan, sidoo kale in aan soo bandhigno hal abuurada aan hore u jirin oo dalku cusub, barnaamijyada cusub inaan daah furno, inaan xoojino xiriir ka dhexeeya ganacsatada iyo dadka wax ka iibsan lahaa. waanaan rajaynaynaa bandhigan inuu noqon doono bandhig lagu soo bandhigi doono qayb walba oo adeeg ah ee bulshada in loo hayo. shaqo walba qurux badan ama ganacsi walba qurux badan haddii bulshada gurigooda ku haysato adduunkan loo bandhigin ma gaarayso. marka waxaan aad u mahadcelinaa miidiyaha oo suuragaliyay inay barnaamijkan sida live-ka ah ama ha noqoto baraha bulshada oo aad u tabinaya, aad iyo aad u mahadcelinaa. sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaa shirkadaha barnaamijkan taabageliyay. ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay u arkaan soo bandhigidda waxyaabaha dalka laga soo saaray in uu ka qiimo badan yahay waxyaabaha dibadda laga keenay. Cabdirashiid Sandheere, Raadiyaha iyo Telefishinka SBC, Muqdisho.